xogayaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abiib ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan gudoomiyuhu wuxuu sheegay oo uu shalay yidhi kulmiyo dadku iibsanaya kulmiyo olo kama bilaabina kulmiyo dadkii eed ka dul guurtay baa uu yeedhay eed habeenka madow ka dul guurtay waxa uu yeedhay dadkii shanta sannadood cuudka iyo cududda ku bixinaya xisbiga kulmiya ma aha dad la iibsan karo aflagaada weeyaan gudoomiye inaad tidhaahdo ceeb bay ku tahay qaranka inaad tidhaahdo dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgelay oo aad og tahay waxay galaan iyo waxay gudaan inaad tidhahdo waa la iibsaday taasi mid dhaawan kuleh gudoomiye wax kuleh haddaad dalka madaxtinimo ka doonayso wixii aad samaysay hore aflagaada iyo ceeba ku dira sidoo kale xogayaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu dhowaan ku tegay wafdi hogaaminayo xisbiga mucaaradka ee wadani dalka kenya runtii safarkaasi wuxuu ahaa sababtii ama wuxuu ahaa madhadhalkii wuxuu ahaa xisbiga kala jabkiisa markii uu kala jabay arrintii sharci darada ahayd ee 22-kii bishii tobnaad ka dhacay ambasador sababtii ugu weyneyd ee qorshihii laga lahaa kala jabka xisbiga iyo in dadkii aaminsanaa waddanka ilaalintiisa iyo gooriskutaagiisa iyo qarannimadiisa in bannaanka la dhigo waxay ahayd arrin siday dee saxaafadda ku soo baxday aan u dhicin laakiin ahayd arrin u dhacday ahayd ay ku jiraan gacmashii bay arrintaasi ahayd runtii oo markii dambena la yidhi hay-adaha ayaan ugu doonnay samafalka dadka abaaru hayaan yaan ugu doonnay dadka abaartu hayso abaarta waxa ugu wacanay waa qorsho la'aan qaran xisbigaygu hadduu qorsho u hayo xisbigii wadani hadduu qorsho u hayo dadka qorshaha uu kaga hortegaya abaarta soo noqnoqonaysa mushkiladda xaalufka dhulka soo noqnoqonaya dadka soo barakacaya maalin iyo habeen ee baadiyii ka soo barakacaya magaalada imanaya because of waxaa la yidhahdaa waddanku dadku laba bay u qaybsanyihin waa producer iyo consumer dadka beeraleyda jooga beeruhu waa producerskii xoolo dhaqatadu waa producerskii waa dadkii wax soo saarayey ee ay ku tiirsanayd magaaladu dadkaasoo barakacaya qorshe uu ka leeyahay inuu soo bandhig abaheed dadkay u talinayaane qorshaha loo dhigayae somaliland ba qorshaha lagu xukumaya waxaa idin qorshaha hadday hargeysa lagu gaaray hargeysa lagu xukumaya guntii gabagabadii waxa uu xogayuhu ka hadlay wadahadalka u dhexeeya garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye wadahadalladii garabku ay socdaan welina garabku uusan meel ku biirin laakiin insha allahu tacaala ay wadahadalladii u socdaan xisbiga kulmiye waxayna dib u furmi doonaan howlo labada dhinacba la soo dirsay awgood bay hakad u galeen sabta insha allah hadii ilahay dhaaday dib u furmi doonaan cabdiqaadir maxamed oo xasan telefishinka caalamiga star tv hargeysa